kulan waan daawadayaal halkana warbaahinta hiiraan online waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida waxaana ka mid noqon doona golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiis dhowr ah oo ay ka mid yihiin heshiis la soo galay waddanka Imaaraadka Carabta iyo kale taba dalal kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan koodi toddobaadlaha ah ayaa ansixiyay hindis sharciyeedyada siyaasadda xeer iyo heshiis iskaashi oo ku jiro heshiis cusub oo dhawaan la soo galay dawladda waddanka Imaaraadka Carabta heshiisadan ay waxay kala yihiin koow hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka labo hindis sharciyeedka dawladda ee barayaasha Soomaaliyeed saddex xeer nidaaminta qiimeynta saameynta deegaanka afar heshiiska iskaashiga difaaca u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo kalitaaba dawladda waddanka Kenya shan heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga Soomaaliya iyo suutaga Imaaraadka Carabta shirkan uu guddoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa looga dhageystay warbixino wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta warbixin ku saabsan duufaanada la saadaalinayo inay ka dhici karaan qaybo ka mid ah gobollada dalka sidii loogu diyaar garoobi lahaa dadkana looga wacyigelin lahaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo la wasaaradooda ayaa golaha warbixin ka siiyay amniga guud ee dalka iyo guulihii laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qayb ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo galay heshiis caalami ah waxaana ugu dambeeyay kan difaaca ay la soo gashay dawladda waddanka Turkiga iyadoona hadal heen badan ay ka dhalaysay heshiiskaasi oo dawladda waddanka Turkiga iyo dawladda federaalka Soomaaliya kaasi oo ah mid aad u ballaaran isla mar ahaantaana dhigayay in ay difaacayaan ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya ilaa dawladda federaalka Soomaaliya ay ka soo kabanayso isla mar ahaantaana waxay dawladda waddanka Turkiga ay tababar siin doontaa ciidamada kala duwan ee badda Soomaaliya kuwaas oo noqon doona kuwa had iyo jeer difaacda badooda iyo guud ahaan qeyraadka badda ku dhex jira oo had iyo jeer sharci darro ah looga kaloomay sidoo kale tan walaac badan oo laga qabo kooxaha badbaadada Soomaalida ciidamada booliska SSC qaatamo ayaa gacanta ku dhigay shabakad iyo sidoo kale taba gabdho ay dhoofineen kuwa oo ay doonayeen inay ka tahriibiyaan deegaanadaasi ciidamada booliska maamulka SSC qaatumo ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro tahriibiyaal ah kuwa oo u badnaa haween la sheegay in loo waday meelo ka baxsan dalka Soomaaliya warka soo baxay taliska booliska qaatumo ayaa lagu sheegay in xog ay heleen ay horseeday in gacanta ay ku dhigaan haweenka tahriibiyaasha ah waxa ayna sheegeen in loo waday gabdhahan dad aan u naxeynin isla markaana dhibaatooyin u horseedi kara booliska qaatumo ayaana digniin adag u diray dadka caadeystay inay tahriibiyaan dhalinyarada Soomaalida waxayna sidoo kale waalidiinta dhalay dhalinyaradan la tahriibinayo ugu baaqeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda ciidanka booliska SSC qaatumo waxa ay ka digayaan dadka ku lugta leh ee caadeystay inay dhalinyarada tahriibiyaan kana ganacsadaan iyagoo gacanta u gelinaya dad aan u naxeynin taliska booliska SSC qaatumo waxa ay farayaan dhammaan waalidiinta inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda kuna wargeliyaan laamaha amniga si loo yareeyo khatarta tahriibka ee dhalinyarada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliska SSC qaatumo maalmihii u dambeeyay deegaanada Soomaalida waxaa si aad looga tahriiminayay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo marka dambana muuqaalo inta laga soo duubo aad baraha bulshada loogu faafinayo kuwaas oo loo geysanaya jirdilo aad iyo aad u xanuun badan haase ahaatee dhalinyaradan ayaa inta badan ku dhiirada inay ka tahriibaan gudaha dalka iyagoona safarkooda ay kaga baxayaan Soomaaliya ilaa ay kaga gaareen Liibiya uu yahay mid ay si bilaash ah ku bixinayaan dad caadeystay inay gataan dhalinyarada sidoo kale tan u gacangelinayaan waxa loogu yeeray magafayaasha oo ugu dambeyntii dhibaatooyin xanuun badan marsiinaya dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga qaataan lacaga madax furasho ah taasi ayaa dhalisay dhibaatooyin waalidiintan had iyo jeer loogu baaqaa inay mar walba ka taxadaraan caruurta ay dhaleen oo ay mar walba ka warqabaan meelaha ay marayaan iyo sidoo kale taba cidda ay la sheekaysanayaan si aysan u gelin khatar hor leh haweeney aflagaadii hanjabaad u geysatay madaxda dalka ayaa ugu dambeyn laamaha amniga ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada booliska qaybta gobolka Banaadir gaar ahaan saldhigga degmada Dharkiinley ayaa xabsiga dhigay haweeney lagu magacaabo Fartuun Nuur Maxamed taa oo lagu eedeeyay aflagaado iyo kicin bulsho warka soo baxay taliska booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in haweenka la soo xiray in aflagaado u geysatay madaxda dalka waxa ay sidoo kale lagu eedeeyay in ay ku kacday kicin bulsho iyo sidoo kale taba fidinta been abuur iyo sidoo kale abaabul inay ka dhex dhacaan bulshada dhexdooda ah
booliska ayaana sheegay in haweeneydan la soo xiray ay hadda ku socdaan baaritaano waxa ayna tilmaameen in la horgeyn doono laamaha cadaaladda si loogu qaado dambiga lagu soo eedeeyay gabadhan maanta la xiray ayaa horey ugu baaqday beesha degta dabdamiska inay hubka soo qaataan lana dagaalamaan dawladda waxay sidoo kale sheegtay in madaxweynaha ay diri doonto haddii uu yimaado wasil xariga haweeneydan ayaa imaanaya xili maalmihii lasoo dhaafay lagu xiray muqdisho dhallinyaro tiktok caan ka ahaa kuwaas oo marmar ka dambeeya iska horkeen ka waday magaalada muqdisho iyagoona laba qabiil u kala qaybsamay waxaana taasi ay dhalisay in bulshada soomaaliyeed ay aada uga caroodaan falalkaasi kusoo badanaya magaalada muqdisho caasimada soomaaliya waxaana baaq loo jeedinayay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan laamaha amniga inay qaadaan tilaabo ka dhan ah dadka sameynaya falalkan fooshuxun balse ciidamada amniga iyo guud ahaan kuwa kala duwan ku sugan magaalada muqdisho ayaa muddooyinka u dambeeyey qaaday tilaabooyin ay kaga hortagayaan cid kasta oo isku dayaysa in ay abuurto kicin bulshada dhinaca dadweynaha ah sidoo kaleetana loo baahan yahay mar walba in shacabka ay door ka qaataan sidii mar walba ay u adkeyn lahaayeen amniga caasimada magaalada muqdisho qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in magaalada muqdisho xilligan uu ka bilaawdo dagaal sokeeyo horseeda u noqdaan dhalinyarada isticmaala baraha bulshada guud ahaan daawadayaal intaas ayn kusoo gabagabayneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta hiiran online nabadiyo warsan